daawadayaal kusoo dhawaada warka duhur ee calan sida media fadlan haddii aad nagu cusubtahay subscribe saarkan belka furo daawo wararkii ugu dambeeyey qodobo xasaasi ayaa inoo soo socdo aan ka horreeyay xisbiga madasha qaran oo afka furtay isla markaasina u digay dowladda federaalka soomaaliya inay doorashooyinka qaranka dib u dhigta ayagoo ku danaya ayagoo ku dayanaya dowladda etoobiya saaxiibka dhow ee abiy axmed ee filla soomaaliya isla markaasina cawaaqib xumo ka dhalan karta haddii doorashooyinka xilligeedii laga dibmariyo si kastaba haatee xisbiga madasha qaran ay hogaamiyaan xasan sheekh maxamuud iyo sheekh shariif sheekh axmed ayaa 9 qodob kasoo saaray doorashooyinka qaranka isla markaasina filla soomaaliya gilgilantay qodobadaasi markii arkeen qodobadaasi qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socdo xisbiga madasha qaran ee soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay ugu digay in doorashooyinka soomaaliya ay ka dib dhacaan ama ugu digay dowladda federaalka soomaaliya inay ka dib dhacaan waqtigii loogu talagalay oo aan la aqbali karin in dib loo dhigo taasina ay macquul ahayn marmarsiyana ay geli karin ayaa la yidhi qoraal ay soo saartay madasha ayay ku sheegeen inay garowsatay in xukuumadda hadda jirta ay ka cagajiidayso taabagelinta hanaanka xisbiyo badan ayna faragelin ku hayso guddiga labada gole ee diyaarinta xeerka dhammaystirka sharciga doorashooyinka qaranka u yaalla isla markaasina faraha ay kula jirta doorashooyinka dowladda federaalka ee soomaaliya waa inay ku dhacaan xilligii loo astaameeyey ama loogu talagalay waana inaysan dhicin wax muddo kordhin ah doorashooyinka waa inay noqdaan kuwo xor iyo xalaal ah kuna dhaca layidhi si daahfurnaan leh oo lagu yidhi qoraalka soo baxay xisbiga madasha qaran qoraalka madasha qaran ayaa sidoo kale ugu baaqay dowladda federaalka soomaaliya inay dowlad goboleedyada xubnaha ka ah hanaanka federaalka inay u qoondeeyaan dhaqaalaha doorashooyinka soo socda taas oo hadda aanan ka muuqan baa la yidhi qoondeyn dhaqaale ee 2020-ka xisbiga madasha qaran ee hogaamiya sheekh shariif sheekh axmed iyo xasan sheekh maxamuud oo ku midaysan ilaa 6 xisbi ayaa sidoo kale dalbatay in saamilayda siyaasadeed oo ay ka mid yihiin dowladda federaalka soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka xisbiyada siyaasadeed iyo ururada bulshada ay si wada jir ah uga shaqeeyaan in la abuuro xaalad deganaaneed oo lagu xirgelin karo doorasho sax ah islamarkaasina xor iyo xalaal ah haddaba qodobadii 9-ka ahaa meeshan lagu soo qoray ayaa waxaa ka mid ahaa 1 doorashooyinka dowladda federaalka soomaaliya waa inay ku dhacdaa xilligii loo asteeyey waana inay dhicin wax muddo kordhin ah islamarkaasina ay ka digtoonaadaan waa haddii ay waqti ku darsadaan islamarkaasina ay ka mid noqdaan dowladda etoobiya oo waqti ku darsatay ama dib u dhigtay doorashooyinka aysan arrintaasi kuma marsiyoonin si kastaba haatee qodobka koowaad ayaa waxa uu sheegayaa inaysan marnaba aysan waqti kororsi ku samaysan filla soomaaliya laba doorashooyinka waa inay noqdaan kuwa xor iyo xalaal ah kuna dhaca liri isidah furnaan leh islamarkaasina loo wada dhan yahay saddex dowladda federaalka soomaaliya iyo dowlad goboleedada xubnaha ka ah hanaanka federaalka waa inay u qoondeeyaan dhaqaale doorashooyinka soo socdo taasoo hadda aanan ka muuqan qoondeyn dhaqaale ee 2020-ka qodobka afaraad hanaanka doorashooyinka ee dalka oo idil waa inuu noqdaa mid midaysan oo isku mid ahi qodobka shanaad dowladda federaalka soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah ee federaalka waa inay damaanad qaadaan xorriyadda dhaqdhaqaaqa kulamada iyo abaabulka muwaadiniinta ee ku aadan doorashooyinka qaranka dhacaya lix saamilayda siyaasadeed oo ay ka mid yihiin dowladda federaalka soomaaliya dowlad goboleedyada xisbiyada siyaasadeed iyo ururada bulshada waa inay si wada jir ah uga shaqeeyaan in la abuuro xaalad deganaaneed oo lagu hirgelin karo doorasho sax ah oo xor iyo xalaal ah todoba saamilayda siyaasadeed ee kor ku xusan waa inay ka gaaraan heshiis siyaasadeed oo qodobadan ah ayaa layidhi ee qaybinta kuraasta baarlamaanka ee degmo doorasho b hanaanka doorasho c maamulka doorashooyinka qodobka sideedaad shacabka soomaaliyeed dalka oo idil waa in fursad loo siiyaa inay ka qayb qaataan doorashooyinka si waafaqsan hanaanka dimuqraadiyadda gaar ahaan in la dhowro tirada haweenka ay ku leeyihiin golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka soomaaliya 9 hantida guud ee qaranka waa inaan loo adeegsan doorashooyinka lana hubiyaa arrintaasi taas oo macnaheeda tahay dhaqaalaha ama hantida qaranka soomaaliya waa inaan loo adeegsan laaluush iyo xildhibaane in la siiyo islamarkaasina doorashada lagu galo si kastaba ha ahaatee warkoodu waa cad yahay xisbiga madasha qaran islamarkaasina sheegay haddii filla soomaaliya ay ku darsato waqti kororsi ay ka dhawadaysato etoobiya in halkaasi xaalad xun uu dalka gali karo dhinaca kale maxkamadda ciidamada oo xukun ku riday raggii ka dambeeyey dilkii shaafici xaaji diiri ee lagu dilay dhuuse mareeb maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ay xukun kala duwan ku riday laba askari oo ka tirsanaa ciidanka dowladda oo dhowaan magaalada dhuuse mareeb ku dilay nin dhalinyaro ah oo aad looga yaqaano magaaladaas islamarkaasina halkaasi ay ku dileen maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dil toogasho ah ku xukuntay maxamed cabdi nuur geedi
madax yarey oo lagu helay inuu si bareer ahi u dilay marxuum Shaafici Cabdi Xaaji Diiriye. Waxaa sidoo kale maxkamadda ciidamada qalabka sida 5 sano oo xabsi ciidan ah ku riday Maxamed Cabdiweli Xasan Boqol oo ay ka bilaabatay shaqaaqadii lagu dilay marxuumka Shaafici. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Gaanshaano Sare Xasan Cali Nuur Shuute oo ku dhawaaqay xukunka ayaa sheegay in racfaan ka qaadan karaan xukunka ku dhacay labadan askari islamarkaasina arrintooda dib loo dhigi karo, laakiin haddii aysan qaadanin racfaan waa u dhacay xukunka. Dhinaca kale, dowlad xayirtay shacabkeeda u adeegsanaysa robot casri ah islamarkaasina si la yaab leh robotkaasi dadka u istaajinaya. Inta badan wadamada caalamka ayaa xayiraad kusoo rogay shacabka ku nool magaalooyinkooda si looga hortago inuu faafo cudurka caabuqa oo nolosha dad badan galaabtay cudurkani sida weyn dunida ugu faafay ee caabuqa 19. Dowladda xayiraadda shacabkooda kusoo rogtay ayaa adeegsanaysa xeelado kala duwan si ay u dhaqangeliyaan xayiraadda loogu qasbay dadka in ay joogaan guryahooda muddo xayiraadaasi ku kooban. Booliska dalka Tunisia ayaa loo sameeyey robot casri ah oo ka caawinaya xayiraadda shacabka dalkaasi lagu soo rogay, waxaana robotyadan lagu soo fasaxay wadooyinka magaalooyinka waaweyn sida caasimadda, ayaa layidhi. Robotyadani ayaa loogu talagalay in lagu hubiyo in muwaadiniinta u hoggaansan yihiin shuruudaha xayiraadda bulshada ee loogu hortagayo cudurka caabuqa 19, waxaana robotyadani laga hogaamiyaa xarunta booliiska iyadoo ay jiraan saraakiil si gaar ah ugu xilsaaran arrintaasi ugu tababaran. Waxaa aad ugu yar dadka shacabka ahi ee lugeynaya wadooyinka magaalooyinka waaweyn, waxaana robotyadani magaalada lagu fasaxay u dhowaanayaan qofka ay arkaan isaga oo magaalada dhex socda, iyagoona su'aalo adag weydiinaya. Robotyadani ayaa dadka weydiinaya sababta ay guryahooda ugu soo baxeen una jebiyeen amarka xayiraadda. Waxa ayna robotyadani dadka ay qabtaan sidoo kale weydiinayaan in ay tusaan warqadda fasaxa iyo kaararka aqoonsiga, waxaana dokumentigaasi haddii uu sharci yahay laga arki karaa xarunta booliiska ee laga hogaamiyo robotka, maadaama robotka uu kaamirooyin waaweyn afka ku wato. Dalka Tunisia ayaa laga helay in ka badan 400 oo kiis oo cudurka caabuqa 19, waxaana la xoojiyey ama la xaqiijiyey in gudaha dalka Tunisia cudurka caabuqa 19 ugu geeriyoodeen dad gaaraya 14 qofood, ayaa layidhi. Si kastaba ha ahaatee, waa horumar ay gaareen dalalka caalamka islamarkaasina dadkooda xayiraadda saaray qofkii soo jibiyana robotyadaasi ay soo qabanayaan. Dhinaca kale, xildhibaano iyo wasiiro baax nabadeed kasoo saaray dagaalkii duleedkii magaalada Kismaayo islamarkaasina lagu hoobtay. Xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si adag uga hadlay xiisadda colaadeed ee kasoo cusboonaatay deegaanada hoos yimaada magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Kulan oo uu gogoshiisu dhigay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomar, islamarkaana ay ka qayb galeen odayaal dhaqameedyo iyo waxgarad kasoo jeeda Jubbaland, ayaa waxaa loogu arrinsaday sidii loo qaboojin lahaa dagaal beeleedyadii weli ka socda duleedka magaaladaas, islamarkaasina dadka si weyn shacabka halkaasi loogu laayay. Xildhibaan Sakiriye Xaaji Cabdi oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya islamarkaasina kulankan ka hadlay ayaa sheegay in dadka deegaanadaasi aysan xamili karin dagaal, loona baahan yahay in wax waliba lagu dhameeyo wadahadal degan. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray wixii dhib ahay ee dhacay in dib la isaga imaan doono lagana xalin doono arrintaasina la gali doono. Dhankiisa wasiirka duulista hawada iyo gaadiidka oo madasha ka hadlay ayaa ka dalbaday beelaha dirirta lama diriray inay dagaalka ku joojiyaan shuruud la'aan si loogu baaqsado inuu dhiig kala daato islamarkaasina la badbaadiyo inta hadda harsan. Ugu dambeyntii wuxuu fariin u diray dad uu sheegay inay buunbuuninayaan colaadaasi, isagoo ugu baaqay in aysan marin habaabin dadka Soomaaliyeed ee halkaasi ku dagaalamaya. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale asna baaq kasoo diray maalin dhaweyd sheegayna in halkaasi shuruud la'aan lagu joojiyo dagaalka, maadaama maalintaasi ay dhimatay in ka badan 20 ruux halkaasina xasuuq ba'an oo ka dhacay maadaama isku celcelis halkaasi 10 qofood ay ku dhamaadeen. Sidoo kale waxaa la sheegay in gudaha Kismaayo lagu dilay wiil yar oo 12 sano jir ah iyo hooyo xaamilo ah ayaa la soo tabiyey. Si kastaba ha ahaatee, xildhibaanadan iyo wasiiradan ayaa baaq u diray dagaaladaasi duleedka magaalada Kismaayo islamarkaasina dalbaday in si dib la'aana lagu joojiyo dagaalkaasi maadaama dad badan halkaasi ay